waa maalintii labaad ee safar ku marayaan deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. Wafdi uu hormuud u yahay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdi Samad Yuusuf Maxamed Abwaan oo 22-kii bishii labaad kasoo ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland, waxaana si diiran loogu soo dhaweeyay deegaanada Xarago iyo Ceel Jaale oo ka tirsan degmada Qandala ee gobolka Bari oo ka mid ah degmooyinka taariikhiga ee gobolka Bari iyo guud ahaan Soomaaliya. Ujeeddadan ayaa ahayd ogaanshaha xaaladda bulshada iyo dhageysiga waxa ay tirsanayaan ee quseeya baahiyaha aasaasiga ah si loogu daro qorshaha horumarinta gobolka Bari. Mas-uuliyiintan oo horkacay gudoomiyaha gobolka Bari ayaa bulshada deegaanadaasi la yeeshay kulamo gaar-gaar ah. Mid ka mid ah dadka deegaanka Ceel Jaale ayaa ka warbixiyay baahida ka jirta deegaanadaasi. Marka hore gudoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qaybta gobolka Bari iyo xildhibaan Mursal Ciise wafdigay hoggaaminayaan waxaan leeyahay ku soo dhawaada dalkeenii iyo dadkeenii aad muddo infaadka ahaydeen aanan muddo iman ku soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii aanan idin ka warbixino tuuladata waxaa la yidhaahdaa Canjeel, waxaa ka jira baahiyo badan oo fara badan. Bulshadu waxaa ugu muhiimsan adeegyada bulshada sida caafimaadkii, waxbarashadii, biyaha oo kaleeto. Haddii aan ugu horreysiyo xagga waxbarashada, gobolkani hadda ku sugannahay waa iskuulka hoose dhexe Canjeel. Iskuulka wuxuu ka kooban yahay 7 galaas buu ka kooban yahay, waxaana dhigta arday gaaraysa 300 arday ku dhowa baa dhigata. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdi Samad Yuusuf Maxamed Abwaan oo isagu hormuud u ahaa wafdigan ayaa ballanqaadyo u sameeyay dadka deegaanka Ceel Jaale ee gobolka Bari ee Puntland. Maalmahan shaqadaan soconay ee gudoomiyuhu uu hoggaaminayay waxay ahayd inaan deegaanada kuurgal iyo wax ka jira iyo dhammaantood mid amni iyo mid istimaaciba aan ogaano. Magaalada Jaceel intaan soo maray waxyaalo badan aan ku soo arag magaalooyin kale ayaa iga muuqda. Marka ugu horreysa waa farxad gaara, waxaan leeyahay dadkiina sugaya wadada dheer taagnaa waa mahadcelinaynaa arday iyo gabdho iyo dhammaan iyo odayaal iyo dhaqan cid walba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa nooga kii muuqata farxad iyo soo dhoweyn iyo kalgacayl. Waxay muuqda inaan anagu saldhig dhulka laga dhigi lahaa diyaarisaan ciidamadan aan inay diyaarino. Runtii qiimo badan bay noogu fadhidaa inaanu nimaadno. Markii ugu horreysayna ay tahay maamulka Puntland la dhisay 1998 wafdi intaa leeku Canjeel soo gaaro, farxad weyn bay noo tahay, waxaana ay muujinaysay ahmiyadda ay Canjeel noo leedahay. Runtii Canjeel markaas hadda dadka aan ku arko wax ila noqotay wax arrin aada la yaabu leh. Markaad ardayda inta laga arkay, haddana la ii sheegay arday 200 ku dhow ama 200 ka badan ay wax ka barato, runtii waa arrin aada loogu farxo wey. Dowladda hadda cusub oo sanadka jira Dr. Cabdi Abdullaahi Dani uu hogaamiyo, waxyaabaha u qorsheysan waxaa ka mid ah in dhulka la gaaro aan dowladdu gaarin. Ilaahidakina waxaan rajayn doonaa safarro inaan idinku iman doono madaxweynaha laftigiisuna halka iman doona haddii ilaahidmo, khaasatan Canjeel. Waxaan kaleeto insha allahu aanu wasaaradda caafimaadka gaarsiin doonaa sida ugu dhaqsaha badan in MCHka xaruntii caafimaadka ama hooyada iyo dhallaanka la sameeyo ama xarun caafimaad la sameeyo. Ilaahidakina waxaan rajayn doonaa sanadkan gudihiisa inay idiin reergalaan haddii ilaahidmo. Waxaanan insha allahu ku dadaali doonaa safar inta ka ballaaran haddii aan anagu la soconay haddii kaleba inay yimaadaan isuduwayaasha gobolka Bari si loo qiimeeyo xaaladda baahiyeed ee ka jira deegaankan. Waxaan idinku bishaarayn doonaa hadda ceelkii Beelucati oo Togga Jaceel ka tirsan, oo toggaas ay ku yaaliin tuulooyin aan u mayna 25 ay ka badan yihiin. Ceelkii u horreeya Beelucati waanu kasoo furay. Ceelka labaad insha allahu dhaqso sida hadda maariyuhu ii sheegay horena loo soo sahmiyey waxaa laga dhagax dhigi doonaa bilaha soo bisha soo socota Tuurbasaare oo iyaduna aan wax badan idiin jirin. Waa markii ugu horreysay ee wafdi heer gobole uu yimaado deegaanka Ceel Jaale degmada Qandala ee gobolka Bari. Maxamuud Jamaal Maxamuud, Dooxo Telefishinka iyo Raadiyaha Dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.